gudoomiyaha degmada kaxda ee gobolka banaadir ayaa ka warbixiyay ammaanka guud ee degmada kaxda. Gudoomiye maxamed ismaaciil oo maanta warfidiyeenka kula hadlaya xafiiskiisa ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen rag la sheegay inay kufsi iyo tacadiye ka geysteen xeryaha barakacayaasha ee degmada. Gudoomiye maxamed ismaaciil oo arrimahaasi faahfaahinayana waxa uu yidhi: dabcan ciidanka waaxda iyo ciidanka ilaalada runtii madaniga ee degmadu leedahaybaa markii dambe ciidankii madaniga ee ilaalada degmada ay degmada loo sameeyeybaa markii dambe gacanta ku dhigay. Ciidankii waaxda ay soo gaarsiiyeen sidii baana gacanta loogu dhigay. Aniga sidii xafiiska ay ugu keeneen waqti adiga 4 saac oo habeenima, sidaas aan ku xifdinay inuu gacanta amniga iyo gacanta dowladda uu kusoo wuxuu noo sheegay inuu 19 jir yahay ayuu noo sheegay. Dabcan runtii nin iyo ruux dumariga iyo ruux gabaarana waa garan ragana waa garan kartaa awoodda u dhaxaysa oo weliba inan yaro 20 jira. Runtii aad iyo aad aan uga xanuunsanay markaan aragnay gabadha waxyeelada iyo dhibaatada. Waxay noo sheegeen iyadoo 20 jira inay xataa nin kale ay ku nikaxsanay, ninkii ay ku nikaxsanayna uu joogay xataa meesha ayna rabtay inay u soo qabto oo ay intaan u weynaato oo maaragtay uu isu guur waayay iyadoo 20 jira inuu iyadoo ay ku nikaxsantay ku meysan tahay oo maaragtay uu ka dhigto. Marka waxay la yaabadeen ninkay ku nikaxsanayd iyo abeerkeed iyo familkeedii oo wada socdaan ay uga socdaan. Kanna wuxuu yidhi maaragtay inaan maaragtay aan maaragtay markii aan anigu qabsado oo aan maaragtay sidaa u qabsado in laygu xaaro oo sidaa laygu siiya ayaan ugu talagalay. Marka waa dhaqan noocaas oo malaha dadka maaragtay moogtay waa mashaakil aad waa markaad bulsho meel isugu timaado wax badan baa kaaga soo baxaya. Waa markii aan waraystay wuxuu ii sheegay inuu danta uu ka lahaa ahayd gabadhan inuu jeclaaday. Sifaha keliya ku helayaana waa noqotay inuu marka hore uu cirdigeeda iyo sharafteeda karamadeeda uu waxyeelo u geysta kadibna si isaga loogu mas. Runtii horta falkii noogu horreeya ma aha falal hore oo saas oonu muddo dheer kasoo bogsanaa jiray oo adiga aanu sanad hore ay marna soo mareen sidaas oo kale laba gabdhood oo iyadana dab ay saas oo kale waxyeelo u geysteen iyagana dadkan iyo dibiyada soo barakacay ah. Intubana waxay ahaayeen dadka kale barakacayaalka amba waxyeelada u geystay. Dhibaatada annaga nagu xoogi badan ka dignaanaan degmada haystaa waxa weeye dad baxad badan oo gobollada dhexe gobollada maaragtay koonfur galbeed u badan baa nala degan oo dhaqanba kala duwan leh. Qaarkood waxayba kuleeyihiin baa dhaqan baybaa maaragtay waxaa marga oo aad bay waga bixiidsanayaan xataa markaad qabato oo aad gacanta ku dhigto way ukula yaabayaanba. Marka ma aqaano ma meelaha laga yaqaana dhaqamada noocaasa waxyaalo aad iyo aad u qoobna waya fawshiga. Waa caqabadaha naga haysta ay kamid tahay dadka tirada badan ee barakacayaalka iyaga dhexdoodu ay dhibaatada ay isku hayaan ee haddana degmadii iyo maamulkii kale saameyn ku yeelanaya. Maxaa yeelay waa dad aad u tiro badan ilaa 80 iyo 100 baa 1000 oo qoys waaye. Marka dadka intaa la eg ee baaxadda leh haddee guri walbana ma hoostaagnaan kartid, meel walbana maaragtay askari iyo maamul markaa taagan ma jiraan, iyagiina mar walba dhibaatadaas iyo waxyaalo lamid ah oo dhaqamada ku saabsan iyo sida ay deriska u yihiin iyo siday u wada nool yihiin iyo siday isu waxyeelaynayaan markaad si dhabo gasho aad iyo aad baad ola yaabaysaa waxyaalo foolkan baad ku arkaysaa. Laakiin annagu runtii ka degma ahaan aad baanu uga taxadaraa, aad baanu uga dadaalay. Waxaa la odhan karaa dadku baaxadday leeyihiin iyo dhacdooyinkoodu waa aad iyo aad bay u kala hooseeyaan, waana juhdi ay degmada iyo dowladda gelisay. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo khaasatan dadka caadaystay inay gabdhaha waxyeelayaan Soomaaliya xilligooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda, ha ka waantoobaan baan leeyahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeedna u sheegayaa dhallinyarada dhaqanka xun caadaysatay ha laga hortago, ama mukhaadaraad ha ahaadee ama isbaara ha ahaadee ama dhaqan kale oo aan habboonayn ha ahaadee dhaqankii suubanaa ee ama ay diinta ugu horreysa ee islaamnimada kacda ee gobolkani Banaadir. Axmed Yaasiin Maxamuud, Telefishinka Star, magaalada Muqdisho.